محمد موسى جامع محمد هلدور waa wiil dhalinyaro ah oo da'diisu tahay 20 jir waxa uu ku dhashay magaalada Ceyrigaabo ee gobolka Sanaag sanadku markuu ahaa 1969kii maxamed waxa uu isla gobolkaasi ka bilaabay dugsigiisa hoose dhexe iyo malcaamad quraankii kadib waxa ay maxamed qoyskoodu u soo guureen magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland sanadku markuu ahaa 2008kii maxamed waxa uu sii watay waxbarashadiisa muddo 9 bilood ah kadib waxa maxamed ku dhacay xanuun kaasi oo naafeeyay maxamed kama qancin nolosha ee waxa uu bilaabay inuu sii wato waxbarashadiisa oo uu bartay mihnada saxaafada waxa ka caawisay ururka Hiil Naafo oo fadhigeedu yahay dalka Denmark maxamed waa wariye ka tirsan TV-ga Star kulanti wacan oo wanaagsan gudahan ba khayaarta qiimaha badan hawada naga daawanaysay meel kasta joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo aad ka daawatan hadahan oo kale telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta magaalada Hargeysa barnaamijka toddobaadkan waxaan noogu martay maxamed muuse jaamac maxamed haldoor maxamed ku soo dhawow telefishinka qaranka aad baan ugu dhahay walaal aadna wadu maasantay aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka dhalinyarada aad marti kugu noqdo hayda waxa tahay wiil dhalinyara en goorma ayaad bilowday hamiga saxaafadda maxaa si kugu dhaliyay saxaafadda walaal saxaafadda ilaa in ka muddo laga joogo 6 sano ayaan jeclaa sanadkii 2009kii ayaan bilaabay inaan noqdo waliye en markaasi waxaan ahaa dhaqtarkan ku jiray waan xanuunsanayay waxaan dhageysan jiray idaacadda oo aan naftayda ku maaweelin jiray sida BBC oo kale iyo Radio Hargeysa kabacdi en sidaan u dhageysanayay idaacadda ayaan maalmaha kamid ah waxaan bilaabay inaan tijaabiyo codkayga waxaan soo qaatay canjeladahan heesu ay ku duubnaayeen kabacdi en heesaha ayaan ka masixi jiray kabacdi codkaygan ku tijaabin jiray maalinba mid baan tijaabin jiray markii hore wuu yar xumaa markaa waan tijaabin jiray kabacdi waxaan bilaabay inaan sameysto idaacad la yidhaahdo Radio Galjanno maxamedow ma jirtaa dadad ku deetid oo kaga deetid dhanka saxaafadda haa walaal way jiraan rag badan oo saxaafadda magac ku leh baan jeclaa inaan heelkooda gaadho allahu naxariistay horta mid uu dhintay axmed xasan cawke waxaa ka mid ah adeer axmed siciid cige cabdisaaq xaaji maxamed siraad yuunis cali nuur siciid cali muuse oon barnaamijka ciyaaraha kaga dayan jiray dhalinyarta Soomaaliland ee iminka saxaafadda magaca weyn ku leh aad baan horta ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliland Khadar Maxamed Cakule baana ka mid ah dhalintan dambe aan kaga daydo saxaafadda haddaad saxaafi weyn noqon lahayd ama tusaale ahaan aad heer ka gaari lahayd maxaad saxaafadda ka bedeli lahayd ama ma jiraan waxaad ku soo kordhin lahayd saxaafadda horta walaal saxaafaddeenan maanta sida aynu la wada soconno aad bay uga dambaysaa tan caalamka aynu dhegaysanayn daawana akhrisanno marka wax badan oo wanaaga baan rajaynayaa inaan ku soo kordhiyo haddaan saxaafaddan heer ka gaadho oo aanan 1 iyo 2 iminka odhan karin maxamed muuse jaamac maxamed haldoor waxaa jirtay idaacad adigu aad soo saaray ka tahay oo la yiraahdo Radio Galjanno Radio Galjanno sababta aad u samaysay maxay ahayd maxaa ku dhaliyay inaad idaacada adigu aad soo saaray ka noqoto sidaad u soo saartay idaacadda Radio Galjanno walaal Radio Galjanno jacayl aan saxaafadda u qabo wagaga xiirta wadaa naga la xidhiidhay hadii aynu taasi ku soo dhaafno
madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa ka qayb galay xafladda qalin jabinta jaamacadda Hargeysa oo ay maanta ka qalin jabiyeen dufcadii 13aad ee wax ka badalta sanadihii u dambeeyay. Ardaydaasi oo tiradoodu dhammayd 826 kana qalin jabisay kulliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacaddu. Madaxweynuhu waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay fakultiyadii ay dhigan jireen iyo guud ahaan ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Hargeysa University. ما كحيل دول الذين أنقف طبعاً شعلة حتى نوان شعلة. إن واحد تري واحد شعلة هنا حيل دول ذي قبته أما ما ذحين قبته. صح. إن مضلك إنا حكى قبتي مسأينا دبدي سوق بحد. ولا لأن واحد شعلة هي إنا سمال لأن ما ذحينا كنا قط إن شاء الله هدي إلى هي ويجارسي يجون السماء إنا قرى ما كان ذلك هلك واحد لقى بدل كلاوة ما ذحيني. هذي أن شرط السياسة تسوق كرة وسيل أجاسمة والله صمر لكن أنا جو هم يجي جوين وحوي إن مدحوين ذلك كان نقضه هل كاس بدلك وأنا جيس اللي جاب ذلك كرا هل كاس بدلك اللي جاه جي كرا لقى معمول كرا وهل ككل ي وحلا جاب ذلك كرا مدحوين وي هم يجي محاد هم يجي أجمع ردو مدحوين جالسين هاي صح إن محاد جو سبوا دكوي كلا قدومي وسير صح إن مسي هم يجي أي هل كجالسين واحد كوا ميسين مدحوين ونقطي ولا أنو إسبدل بان هبا إسبدل كنوع حكاية من كراوة حالك أقصى رئيسة وسيل ما أنت هدي اللي يقدر ديجو بكي بوا اللي يقدر قاعد مركا واحد دون يميل عن على قاعد ها أو أنت أنا واحد بدل كراو وحسبنا سوكر دي كراو ودا أو ناجا إن إمك شقوين كات قبتي صح حاكم إذا ولا الشقة دي كلا إمك ما قبته إن وحن صعفة دا ينك شقية تي في جستار بانك هول كلا برنامج نوان صو سارة war kana habeen bangala habeenka salaasadan kala barnaamijka soo saartay maxaa la yiraahdaa googos kala dhaha waxaan ku soo qaataa in badana anigu horta waxaan u hadlaa dadka aan ka soo jeedo ee qabiilkayga ah oo ah naafada dadkaas aan codkooda ku hadla dhili galiya badanaas in dadka aan caadiga wax laga aaminsan yihiin dadka caadiga dadka naafada waxay ka aaminsan yihiin inaan waxba qabsan karin fikirka aan doonayaa inaan meesha ka saaro waxaan ku soo qaataa xubno dadkii naafada ahaa ee caalamka heerka gaaray ee taariikh baaldahaba kaga jira ee wax qabsaday baan dadka tusaa in iyaguna wax qabsan karaan naafada Soomaaliland ama Soomaali meel kasta joogto waxay aaminsan tahay in reerkoodu cuntada u soo kariyo oo afka loogu goro oo ay seexdaan ee aanay waxba qabsan taas baan jecelahay inaan ka saaro oo aan fikirka aaminsan yihiin bedelo fikirka naafadu aaminsan tahay iyo ka dadku ku aaminsan yihiin ee ah inaan waxba qabsan karin maxamedow danka asaaba ka war ma haasowda ha tikoli inta gaban oo kama midni hey waka ad haasowda ha ee wana jicashay inaad ku guuleysid insha Allah aan rajaynayaa inaad ku guuleysid maadaama dad badan ay moodaan dadka inaanay sameyn karin mar hadaa shaqaysid oo aad guulka gaadhay hamiyadaadi qaar kamida insha Allah ku kalno insha Allah oo waxa dadkiiba aaminsan waxay aaminsan yihiin inaan qofkii naafada guursan karin inaanu lacag yelan karin hantiyada noqon karin inaanu madax noqon karin sheeko yaro gaaban baan ku sheegayaa ninaan saaxiibnahay adeed buu yahay laakiin waa saaxiibkayga kowaad uu i dhiri galiya uu ila taliya marka sheeko wiiga sheekeyay waa nin naafa wuxuu ka yimid dalka dibadiisa ka bacdi magaalada Hargeysa buu yimi
ما لين جمعه وحو بحي ان انه صلاه الجمعه سو تكدو او ددك مسلمين تلا سو تكدو كبعدي ونين دبد كيمي مساجد كي بو غلاي مركو صلاه دي لدمايستاي ايا نين اكتس كنت كنيه با كعي ددكي بو كعايو لعق بو سو ادوريه سيدي نين كان انو باهن يحي لعقتي بو دبته او صاراي ما حد وجه دا بو كيدي دلتنا ان نين كان وحكا دا دعسن قف نافد انو لعق يلان كرين وفكرك هلكن يالا مركا ان وحو كيدي ان ولال مو باهني لعقتنا دي كانتي مركا ان وحو يلو حن دمعي انان سييو نين نافا ويكفر دي لعقتي ليسو ادول شي كبعدي وحن ان كحشودي ان قفكا ليديو ان يلينيو مركا ان ددكي با امسان ان قفكي نافدا انو غوسن كارين انو ان ريال اسان كارين انو مدح نقون كارين مركا ان وكاس ولا محمد ان غورم حنوك نكو غدحاي اديغا ولا وحي هيد سنه كي 2008 دي دمادكيسي وحن دغينيه اسكول كو يالا بريغ مغالده هادغيسا او لا يداهدو ام القران بوردين اسكول سكول كاس بان دغن جيلي هبن هبنيدا كميدا بان حنوستاي وحي اهي ديسمبر افري لاتنكيدي 2008 دي كبعد وان سوف صحقاتي دكتور كانيمي كبعد الى ويك بان سي حنوسنيه دكتور كي وحي يغيدي ان وحا كوغو دحاي حنون كلا ديهدو من جاجسكا سومااليدونا او تقانو قول غويها مركا اساس بان ولال كو حنوسداي ان كنا فوغي ان غوب عافيمات ماشي غوب عافيمات ولو داويو ها ولكن لوغو شيغي لوغو شيغي حنونكاس horta saddex bilood baan dhaqtarkii si aalay marka waa ka soo fiicnaan waayay ka bacdi adeerka allahu naxariiste ayaa waxa uu ii keenay dr gabose ka bacdi markuu saa ii eegay bdn badana xanuunkan dadka uu ku dhaco qaar waa dhintaan qaarna maskaxdu kaga dhacaa oo saasay de ku noqdaan dad special area ka bacdi adigaagan wadba fiicantay alxamdulillah laakiin dawadaad waa jimicsi jimicsi buu yidhi waan jimicsadaa imika aan bilba guriga ii taala meelaha kale aan handicapta marmar waan tagaa waan kasoo jimicsadaa marka dawadeedu waxay ugu dhawn waa jimicsi taas weeye walaal maxamed wax xaqabada sax ma la kulantay inta xanuunkan aad qabtay ama xanuunkan ku hayay walaal nolosha naafanimada sideeda oo dhanba iyadaba caqabad ka sameysan horta xagga family-geyga wax caqabada kale ma kulmin markasta way barbar taagnaayeen i dhiiri gelin jireen marka caqabadihii waxa jira tusaale oo kale markii dhoweytoole aan soo galeenay inaan soo galo TV-ga sida qofka caadiga uu soo socdo uma soo socon karo waa la soo qaaday jaranjalti baa la soo saaray dalkeenana uma samaysna in qof naafi isticmaali karo dhismayaashana waxaa dhistaa intii muruq iyo xoog leh ayaa dhista dalkeena hadday noqoto masaajid malcaamad saldhig booliis cusbitaal wasaarad iyo guryaha caadigaaba uma xisaabsana dadka naafada inay koli karaan marka caqabada somaliland dadka naafada haysta waa jaranjarta caqabada kalena way jiraan haday dhankii saxaafadda noqoto iyo tii bulshada dhexdeeda ahaydba caqabada adiga ku la taaban karo ee iminka adiga intii kugu la yaabka badnayd ma taaban kartaa ma noo sheegi kartaa haa waxay ahayd markii aan raadinayay inaan saxaafadda ka gungaaro aan hamigeyga ka run sheego kabacdi somaliland waxaa jirta iskuullo saxaafadda lagu barto iskuulkii waan tegey waxay iga horjoogsatay hamigeygii jaranjartii taan iminka kuu sheegayay kabacdi iskuul kalaan la xidhiidhay iskuulkii maamulkii lahaa waxay igu dhaheen waxaanu kaa qaadeynaa $70 oo aan qofka jaamacadda dhigtaba lagama qaado bishii aada baan ula yaabay aada baan ula hadlay waxaan kuyi nin naafa abaan ahay miyaadii naxariisanayn wuxuu igu yidhi anigu iskuulka ma lihi mana sheegay mana doonay inaan iskuulka magaciisa sheego taas baan aadna uga murugoodaa laakiin markii dambe ilaahay baa meel wanaag iga soo saaray oo aan hamigeyga waan ka run sheegay iskuulkiina umaan dhutin sidaa igu yidhi iyo waxaa dhacday maalin waxaan doonayay inaan gaariga ka dego kabacdi nin naafa abaa iga sii horreeyey wuu isoo eegay waa la iga dejin jiray iminka waan socon karaabe waa la qaadiyey kabacdi wuxuu igu yidhi markaan saa usoo degay anoo degi rabo oo la qaadi rabo ayuunbu ninkii igu yidhi ah ana waan naxay waxaan idhi maxaa kugu dhacay talo waan yaabay waan is eegay kabacdi waa maxaa kugu dhacay khalaas baa tahay
had markan saw eegay markan anigu isqiimeeyay isaga iyo aniga aniga lafteeda ba rajale hadii meela jumucsiga si wadan laama meela kale caafimaad li keen laha isagu wuxuu ahaa nin aad naafnimada aan naafnimadiisa aan waxba laga qaban karin marka anigi iniga jibinay wuxuu inaan khalas ahay wiiga soo qaaday kabacdi ma seef galayn waan iska dhilid galay fikradiisa xun oo igu shubayay iniga jabka waxa kale oo kamid markan doonay inaan suuqa tago beligi hore aan madan doonay in rais la tago oo kale dadkii way ku soo eegayaan waayo umay baran qof naafa ah oo magaaladii soo maraya oo macaamilaya oo dadkii dhex maraya wixii wax ku cusub weeye ka bacdi dadku way ku soo eegayaan waxay koranayaan alle eedo inanka maxaa ku dhacay eedo miyuu suuxay ana saan isaga dhiga mariyo indhaha isku qabsan jiray saan dadkan hadalkooda isu dhaafiyo waa kaas walaa indhaha isku qaban jirtay adoo indhaha isku eedgeli jirtay ha si yacni aan lagu dareemin dadku ay moodayaan dadku xanuun waaye iyagii waxay aaminsan yihiin inaan suuxay ma aaminsan inaan nin naafa ahay inaan socon karin oo la qaadayo maxamedow cuntooyinka maxaa noocaad jeceshahay iyo cabitaanada oo kale sax maxaad jeceshahay inaad cabtid horta cuntada waxaan ugu jeclahay wadaad cuntada waddankan cunaa waan jeclahay sharaabadana waxaan ugu jeclahay cambaha waan cabaa kubadda ma ciyaari karta kubadda beligii hore habaar baan ku qabo dhexdan ka ciyaari jiray markaan fadhiistay dee ma awoodi karo marka gacantu maan ka ciyaaraa oo liiga dhiidhiiba qof haddaan la ciyaarayo marka beligii hore waan ciyaari jiray waan jeclaa xitaa mar baa jirtay aan lugta kaga jabay 2006 meelahaas bay ahayd marka iminka dee waxaan ii saamaxayn xaaladan aan ku suganahay marka anoo niyadda isu dhisaya waan sameeyaa anoo sidaanaanoo qof kula ciyaaraya ka war haddaan sameyno taa gacanta wallaahi waa si fiican waxaan rajeynayay inaan laba iyo ebad kugu dhufto codsigaagu muxuu yahay aad naga codsan lahayd maadaama tv ga qaranka caawa marti noogu tahay walaal horta sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan ka hadlo tv ga qaranka jamhuuriyadda somaliland marka waxaan jeclaan lahaa anoo fursadan ka faa'iidaysanaya inaan waqti yaroo kooban oo wada sheekaysaya la qaato maareeyaha tv ga qaranka haddii ay suurtagal tahay khadar maxamed akulle khadar ku soo dhawow barnaamijka dhallinyarada maadaama marti noo yahay maxamed haldoor dalbadeyna inaad hortiisa timaadid maxamed muuseha maxamed haldoor waad mahadsantay walaalaad iyo aad baan kugu faraxsanahay runtii marka hore ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala caafimaadkeena siiyey alxamdulilah nimcooyinka fara badan ee nimcatulimaan ay ugu horeyso caafimaadnayna siiyey intaa kadibna salmaad mahadsantay maxamed waxaan marka hore saaxiib waan ku mahadnaqayaa inaan studio telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland kugu arko ama aan kugula kulmana anigu sharaf iyo maamuus adigaan kuu mahadnaqayaa adiga aad iyo kugu aad iyo aad kugu mahadnaqayaa sababta haddaan kuu raaciyo maxamed waxaan daawaday warar aad maaragtay ka tabinayso telefishinka ee gaarka loo leeyahay star iyo barnaamij gaar ahoo nin guddoomiye ururkarada naafada kamid a ee dibadda muxuu ahaa ayaad wareysanaysay marka runtii aad iyo aad baan kuu taageeray aad iyo aadna waan kuugu farxay wixii haddaad su-aale weydiisana anigu diyaar baan ahay maxamed insha allahu tacaala aad baan horta fursad weyn bay ii tahay inaan kula kulmo aadna waan ugu faraxsanahay ilaah baa mahadlay ina kulan siiyey marka ee khadarow waxaa la yidhi geel laba jil soo wada maliya nin yaroo dhallinyaro saxaafadii ku cusub baan ahay marka waxa weyn aan ku weydiisanayaa waxa weeye wixii tala ah aad igala talinayso jidkaa dheer ee saxaafadda aan mari doono marka talo un baan ku weydiisan lahaa aadna waa ugu faraxsanahay inaan kula kulmo adigoo ah maareeyihii tv ga qaranka jamhuuriyadda somaliland maxamed waad mahadsan tahay laba nooc xirfadda ku wada jira oo bahda warbaahinta isku ah ayaynu halkan ku wada fadhinaa anigoo khadar maxamed cakullo wariye ka mid a wariyaasha somalilana ayaan kugula fadhiyaa waxaan marka koowaad kugu hambalyaynayaa kalsoonida maaragtay hibada kugu jirta aad kaga midha dhalisay iminka waxaa laga yaabaa inay kumanaanina daawanayaan ama boqolaal qof oo kula midoo laga yaabo in waaxaha jirhkooda maaragtay ama lug ama gacan ay naafo ka yihiin laakiin laga yaaba inay nolosha ku adkaatay dabadeetna ama ay niyad jabeen ama maxaan idhaahdaa ay quusba ku dhow yihiin ama markii ay mujtamaca kale ordaya ka waayeen gacan loo fidiyo laga yaababa inay iyagu keligood maskaxdooda maaragtay in badan fikir uu daashaday
كوا وحن رجينا يينا تصالف عنو تهاي وحا كلاو تصالف عنو تهاي كوا فرب بدن او محوا هاي اللحدو دا اللحاد با محوا هاي قدن يهينو استاقيا او فريسانيا او قعما وحي دونيا كسوا قبسانيا او دقهو دي اندهو دي بقبا صوبتان ساولا يا وحويا نافن نمدو ما اها حبناه لكن اما وقلبيقا اما ومسكحة صوبت وحويا وحصوصارك وقفكو اللي يهي iya kaalinta bulshada uu ku leeyahay waxa gabay ama ka maqan qofkii qalbiga ama maskaxda aan naafo ah laakiin qofkii lixaadkiisa mid kamida dhibaato ka haysto ama lug ama gacan ama labada lugood waxa weeyaan isaga wixii uu qabsan lahaa waa run dabcan wax badan ba maarkay dib ku noqonaya laakiin nolosha iyo halkii uu ku lahaa way ku beegan tahay waxaan sidaan maaragtay tusaale ugu soo qaadanaya maxamed marku warka telefishanka akhriyay star ama maaragtay aan daawanayay anigu kaliya anigu isla hadlaya waxaan kaaga gamar furaya in hibadeeda iyo halabuurnimadaadu halka ka muuqato waxa kamida ereyadaad maaragtay leedahay ama ku soo jeediso ereyo af Soomaaliyeenad hodan ku tahay waxa kamida kalsoonidaad kamarada ku waajahday iyo habka aad u soo fadhideed u soo gudbinayso kuwa badan oo maaragtay laxaadkooda ama maaragtay lugahoodi qaba ayaan qabaa inaanay sida maaragtay kalsoonida ilaa halka haddii xataa ku jirto aanay muujin karin marka horta adigu taladaadi weydiisadan soo noqdo shaqadani waa shaqo adag laakiin maskaxda laga shaqeeyaa inta badan oo qofka sidaadaas oo kale ilaahay kalsoonida siiyay isna garta qofku yahay maba guul dareysto waana laga yaabaa inay kulliba qof ahaan kugu jirto cid aad haybsanayso ama higsanayso ama daba socoto ha noqoto suxufi ha noqoto muxuu qof kale hal abuura marka qofkaasina uu ka lumin laana waxa weyn doorashada qofka aad doonaysaa inaad gaadho waxa keenaya meel buu joogaa dabadeedna meeshii inaad ku soo dhawaato waxaad ku ogaanaysaa inaanay sumadii ka lumin aniguna markaan runtii anoo yar ku dhex jiray waxyaabahan aad u dhageysan jiray ama aad u daawan jiray aan xasuusnahay aadan nuux dhula kamid aha Alle yarxamu Axmed Xasan Cawka kamid aha dad badan oo fara badan marka waan dooni jiray inaan u eegaado ama inaan meel u dhow ama inaan barto ugu yaraan marka himilada aad leedahay iyo higsiga aad leedahay insha Allah tacala wax ku rajaynayaa Ilaahay kugu guuleeyo insha Allah waanan aad baan kugu mahadnaya maxamed maxamed barnaamijka waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka maxaad fariin u direysaa dhalinyarada naafada ayad ka soo jeedid walaal intaanan u gelin fariinteeda aan halkan uga dirayo dhalinta Soomaaliland iyo Soomaalida meel kasta ee joogtaba waxaan halkan uga mahadnaqayaa horta Allaah subxaana wa ta'aala in suurtageliyay inaan halkan kugu imaado aan barnaamijka adigu wareysatid sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa adigoo ah Salma Baalcade oo barnaamijka igu marti qaaday waxaan kaloo ilaaweyn aan u mahadnaqayaa maareeyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Khadad Maxamed Cakule iyo dhalinta arag iyo dumar ee hawlwadeenada wasaaradda faafinta iyo TV-ga qarankaba ee sida weyn igu soo dhaweeyay TV-ga hadii aan u galo fariinteeda dhalinyarada Soomaaliland meel kasta oo joogan waxaan leeyahay horta waxa tiin xoogii dalka idinku dalkan idin baahan yahay marka waa inaad wax qabad sameeyaan oo horumar ballaaran sameeyaan fariintii dhalinta naafadan hadaan ku noqdo dadka naafada ah fariintan halka uga diraya waxa weeye horta xanuunka Ilaahay ba keena sida adduunka iyo aakhiradu laba u yihiin baa cudurka iyo caafimaadkuna laba u yihiin marka waxaan leeyahay xanuunka Ilaahay nacayb u idin qabo idinku muridin kuwa soconaya jacayl uu jecel yahay xanuunka muusin caafimaadka marka insha Allahu hadaa ku samiltaan xanuunka Ilaahay wuxuu idin siin doonaa bedelkeeda oo janna ah marka aadna waa idin salaamayaa horoo socda baan leeyahay guuleysta insha Allah wadalintaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii dhalinyarada todobaadkana dila socodsiin si aanu Salma Maxamuud Baalcada barnaamijkan barnaamijna madaxda ku kulmi doono dhammaantii waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Balay yuhubi hana qadir kini.